gudoomiyaasha degmooyinka ee qaybta ka ahaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaan ee shabakada warbaahinta shabeelle oo soo booqday xarunta shabeelle ayaa raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyey kala qaybsanaanta ku timid waxayna codsadeen in dib loogu soo celiyo tartanka gudoomiyaha degmada wadajir cabdiraxmaan maxamed cali oo ku hadlaya afka maamulka degmooyinka ayaa waxa uu yiri gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir idaacadda tv-ga shabeelle dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan raalligelin iyo wargelinba isugu daro dhammaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka banaadir taasoo ah tartan aqooneedkii ka socday tv-ga idaacadda shabeelle oo labadii cabo ee lasoo dhaafay xoogaa si farsamo xumo ah aqoonyahaniinta degmooyinka qaarkood ay u kala aragti duuni u kala qaybsameen arrintaas waa xalinay waana midaynay waxaana codsanaa in dib loo soo celiyo tartamayaasha hore u dhacay sida waaberi kaxda wadajir iyo xamarweyne waana isla qaadan arrintaas oo uga mahadcelinaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu agaasimaha shabeelle aweys xaaji nuur ayaa dhankiisa sheegay in shabakada warbaahinta shabeelle ay ka aqbashay cudurdaarka ay maamulka degmooyinka la yimaadeen looguna celin doono tartanka waxaa xarunta shabeelle noogu yimid qaar ka tirsan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir oo degmooyinkooda ay ku jiraan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaanka oo shabeelle ay qabatay waxay shabeelle ka gudoontay raaligelin iyo cudurdaar ay gudoomiyaashaasu ka keeneen dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ee tartanku uu socday oo xoogaa farsamo ahaan ay wax u qaldameen sidaas darteed si loo toosiyo waxaa laisla gartay in degmooyinkii tartamay tartamadoodii dib loo soo celiyo oo ay dib u wada tartamaan iyaga oo ku qanacsan shabeellena way gudoontay wayna ka ogolaatay sidaas darteed daawadayaasheenna waxaan u sheegaynaa in ciladaas jirtay hadda la xalliyey oo tartankan uu halkiisa kasii socon doono sidiisii hore si kasii qurux badanna uu noqon doono haddii alla idmo tartan qooneedka bisha barakeysan ee ramadaan ee shabakada warbaahinta shabeelle ayaa sanadkan waxaa ku baratamayay 17 degme ee gobolka banaadir shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe safo cusmaan cabdulle shabeelle tv